السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي النقيمة هبضن إيه كحران جانل كينا جانل كتدوينها إيه يوتيوب كسود وادة برنامج كينا مانتا عصوب فلن هديات كعصوب تهي جانل كينا أو مركيو جوه الرئيسيات مقال كان أدركتي داي تهي وحنوغي جيدا جانل كاني أدركتي داي تهي فلن هالمامن إنا جانل كاستا بسكرايب سارتيد سياد أولا سعوتي برنامج دنبا إنو سوق لندونو إن شاء الله تعالى سيدو كالانا فرو كامبالي الكاسي مروة لبا مقال كان سوق لنو أدوغو براروكتيد haddaba hore aan uga soconno waxaanu ka hadlaynaa maanta baraha bulshada ama social media. Social media ho mararka qaar waa u dib badan yahay oo waxa halkaysa ka ku badan yihiin dambiga, is-aflagaadeynta, fadeexadeynta, waxa halkaysa qof kale oo cirdigiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacayo oo la aflagaadeynayo oo la caaynayo, waxa halkaysa inuu waqtigaaga bilaa macni kaaga baxayo oo waqtigaaga ka luminayo. Tan xakalna hadii la eego faa'iidooyin ayuu leeyahay oo tusaale ahaan haddii aad aqoon leedahay oo kale waxa uu ku sahlayaa inaad aqoontaadii aad dadka la wadaagtid oo aad dadka kale u faa'iidaysid. Sidoo kalena haddii aad tahay qof aqoon raadis ah oo doonaya inuu dhinaca wanaagsan ka isticmaalo, waxyaabo fara badan ayaad ka faa'iidi karaysaa sida adigoo dadka aqoon yaamiinta ku xidhma, waxyaabaha ay soo dhigaan akhriya, iyo xiilo halmaana. Dhinaca kalena social media fashilaad ayaa ka dhacda oo inta badan dhib ku ah dadka dambiilayaasha ah. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta qof aad saaxiibba tihiin oo asxaabtaada oo islahayd aad ayuu kugu wanaagsan yahay inuu dhar amba kaba aad lahayd oo ka asxado, kaba, surwaal, saacad iyo wixii la halmaana. Waxaa laga yaabaa inaad raadisidooda ka quusatid weydo iskaba daysidba, balse doqankii ka xaday waxaa laga yaabaa inta uu isilooba inuu sawir iska qaado misena uu soo geliyo baraha bulshada sida Facebook oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad Facebookna aadna saaxiib kula tahayba, halkaasina ay ka dhacdo ceeb iyo fashilaad. Marar badan ayaa dhacday dad badanna way ku cubeebeen arrimaha noocaasi oo kale. Kuwaasi oo kale waa kuwo iska hoose oon dhibsaasi weyn lahayn, waxaa jira kuwo dembiyo waaweyn gala dembigiina ah ayaguna isku xateeyaan, ayaguna social media isa soo dhigaan. Tusaale ahaan, nin tuuga oo wax soo dhacay deetana baraha bulshada isa soo geliya, amba qof dil geysta oo isaguna isku xateeyo, waxaa jira dembiyo waaweyn oo dhacay oo lagu daalay misena u fududeeyo social mediahu. Haddaba muuqaalkan maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa dembiyo waaweyn oo dhacay misena social mediahu u fududeeyay in la dahqaado oo la ogaado. Haddaba anaga dheeraanin ee taawasho waxaan barnaamijka dhammaystiran. Wixii nool channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir. Dhexdada ninkan ayaa waxay ka bilaabmatay maalin maalmaha ka mid ah ayaa xisaabta uu ku leeyahay barta Facebook waxa uu soo geliyay sawir. Sawirkaas ayaa waxa ka muuqatay xaaskiisa oo dhulka taalay misana wada dhiig ahayd, gacmaheeda wada dhiig ayuu ahaa, qoorteedu sidoo kale dhiig ayaa ka buuxay. Arrintaasi oo runtii fajac iyo amankaa ku riday dadkii ugu xunaa Facebookiisa, kuwaasi oo ku wareeray siday wax u jiraan. Runtii qaadan waa ayagu noqotay dadkii, waxauna ku dul qoray oo ciwaanoga dhigay sawirka RIP iyo magaca xaaskiisa. Haddaba erigani uu dusha sare kaga qoray ee ah RIP amba RIP ayaa waxa laga soo gaabiyey rest in peace oo af Soomaali ku noqonaya nabad ku naso, waana eray uu qofku marka uu dhinto ay isugu taxsiyayaan. Asal ahaanna la sheego inuu ka yimid oo uu ka soo farcamay dadka aaminsantiinta Kataliga. Haddaba sawirkani uu soo geliyey oo ay ka muuqato xaaskiisa oo wada dhiig meedhan ah iyo ereygani tacsida ah ee dusha kaga qoran oo isbiirsaday ayaa waxay noqotay mid ka yaabisay asxaabtii iyo ehelkii ugu xidhnaa xisaabtiisa Facebooka, kuwaasi oo fariimo u diray oo weydiiyey waxaan ima kaftanbaa baryahan wax walba social media la iska soo geliyay, mise si dhaba ayuu geeriyootay, haddii ay geeriyootayna maxaa sababay geeridaa, siday wax u dhaceen, bal faahfaahin ka bixiyo wax noo sheeg. Haddaba sawirkaasi uu meesha soo geliyay iyo su-aalihii lasoo weydiiyey wax yar un kadib waxa uu haddana mar kale xisaabtiisa Facebooka soo dhigay qoraal dheer oo ku qeexaya siday wax u dhaceen, kagana jawaabiyo su-aalihii lasoo weydiiyey. Waxa uuna soo qoray, waxa aan mutaysan doonaa xabsi amba xukun dil ah, arrinkaasi oo ay sabab u tahay dilkan xaaskiga u geystay. Halkaasina waxaa ka muuqatay oo ka xadaatay inuu xaaskiisa isagu dilay. Hadalkiisii ayaa uu sii watay oo waxa uu yidhi, waan idin jecelahay asxaabta, waan idin xiisay asxaabta, iska war haya, waxaad iga arki doontaan warbaahinta, xaaskaygu waa igu dhufatay umana dulqaadanaya xadgudubka, sidaasi la ashligeed waan sameeyey wixii aan sameeyey, waxa aan rajaynayaa inaad ifahanteen. Haddaba ninkani waxa uu ku dooday oo uu ku sababsaday inay gabadhani muddadii ay nolosha wadaagayeen ay ku haysay xadgudub iyo tacaddi, waxa uuna sheegay waqtigii uu gabadha dilka u geysanayay inay xadgudub u geysanaysay oo ay la dagaalamaysay, sidaasi awgeedna rasaastan uu gabadha ku furay ay ahayd difaacu naftiisa difaacayay. Haddaba warkaasi waxa beeniyey oo jawaabo isku wada mida ka bixiyey gabadha ehelkeeda iyo asxaabteedii sida gaarka ah nolosheeda uga warhaysay. Waxay sheegeen inaysan noloshiisa waxba khatar ku ahayn, dibna aysan u geysan jirin, warkani uu sheegayana ay yihiin been iyo marmarsiyo oo keliya. Waxayna sheegeen dilkaasi uu geystay inay ahayd mid ugu talagalay, iyadoo arrintaasi ay sabab u ahayd xaaskiisa oo qorsheynaysay inay isaga tagto dhibaatooyinuu ku hayay awgeed. Haddaba sababaha iyo waxyaabaha uu ninkani ku andacoonayay ayaansan naba macquul ku ahayn. Waa marka koowaad oo ninkani waa uu ka dheeraa, ka xoog weynaa, kana miisaan badnaa.
حتى هدي إلا دجال مسي مجرن سبب كل ريح يسوق كل فيسا إنه بس كورات سوق عطاه كفره نكن أيه أقول دمين وحلقو حكمي حبس دائم أمبا أمريكا ها كفر تو إنت نلش ذكر دبن وحاقو قادن دونا حبسك رنتي وارد هذا عجيب هذا اللي يام بدن كواس يكوا كلو كدرنا واحد عانه وحنا لورن كراني كاس رنتي وحه وحن تقنا سببته أو وحه أو فيلي أو آمن سنة إنه تذكر كده دعون دونا إنه جبر داس نلش يس خطر كواحد وحنا ولا صوب حي وصل ديار سد بس كغلط مركز جبر دي إنت ورساس كشان ديه يدي جبر دنفته ايه خطر كواهيد او نفتي ده ايه انتفاعي او كتمين هذا يدقو ما سنت التاوشة ده برنامج كينا ما انتنا الكاسي ايوكو اكان تونا هدية جانالكو عصو تها سبسكرايب سار فيديو اغانا لايك سار اتياد كهشي انتو نبرنامجي ده حيقا سيقو من تونا با انبت كليو وحي نو جانالكا ددوينها سبسكرايب سار او كسو بير